السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waqtiyadii u dambeeyay waxa aad u faafay in la isku daweeyo biyo diiran iyo liin dhanaan la isku daray oo la cabo subaxda hore xilliga caloosha qofku ay maran tahay. Meesha ugu badan ee laga isticmaalo biyaha diiran iyo liin dhanaanta la isku darayna waa wadanka China, iyagoo xataa carruurta yaryar ee iskuulada tegaya weel ugu shuba biyo diiran iyo liin dhanaan la isku daray. Shantii sane u dambeeyayna daraasad la sameeyay waxa lagu sheegay in dalka China oo dalka ugu dad badan dunida ay dadka China noqdeen dadka ugu xanuun qaadista yar. Haddaba waxaynu dul mari doonaa 10 faa'iido oo ay leeyihiin biyaha diiran iyo liin dhanaanta la isku daro ee la cabo subaxda hore, kuwaas oo kala ah: 1. Waxay si cajiib ah u nadiifiyaan beerka iyagoo gabi ahaanba beerka ka maydha sunta. 2. Waxay ka dhigaan dhiigga mid nadiif ah oo si fiican u shaqaynaya. 3. Waxay nadiifiyaan tuubada dheer ee mindhicirada waxaanay guud ahaanba caloosha ka nadiifiyaan jeermiska. 4. Waxay si la yaab leh kor ugu qaadaan difaaca jidhka. 5. Waxay si wanaagsan uga shaqaysiiyaan dheefshiidka. 6. Waxay si tartiib tartiiba kaliyaha uga saaraan dhagaxaanta. 7. Waxay yareeyaan xadna u yeelaan qanjir xanuunka. 8. Waxay wanaajiyaan caafimaad qabka wadnaha iyo maskaxda. 9. Waxay ilaa xad hoos u dhigaan dhiig karka. 10. Waxay fadhiisiyaan oo xad u yeelaan miisaanka qofka.